waxaan wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa emeil kasto joogtaan baa ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalkii ugu weynaa uguna xoogga badnaa oo Itoobiya ka bilaabmay, iyo ciidanka Itoobiya iyo qowmiyadda Amxaarada oo saaka weerare cir iyo dhul ah ku qaaday magaalada Laalibela si ay xidiidada ugu siibaan jabhadda TPLF, iyo dagaalo xooggan oo ilaa haatan socda iyo jabhadda TPLF oo sidoo kale iyaguna ku dhawaaqay inay qabsadeen magaalada Sikota ee waqooyiga ka xigta magaalada Laalibela, iyo muhiimadda weyn ee magaalada Sikota u leedahay jabhadda TPLF. Dhinaca kale, waxaynu ku soo qaadan doonaa jabhadda Beeshaangul ee PLF loo soo gaabiyo oo qabsatay magaalada weyn ee Kamashi, taasoo jaar la ah deegaanada galbeedka oromada ee ay ku sugan yihiin jabhadda oromada ee OLF iyo TPLF oo qorsho weyn wadata oo rabta inay jabhadaha oromada iyo jabhadda Beeshaangul dhammaan saddexda jabhadood ay mideeyaan, iyo dowladda Itoobiya iyo qowmiyadda Amxaarada oo khatartii ugu weyneyd soo wajahday. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkan ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka. Dagaalkii ugu weynaa uguna xooggana oo ay markaa Itoobiya ka dhaca ayaa bilaabmay saaka subaxdii hore. Weeraro xooggan oo cir iyo dhul ah ayaa ciidanka Itoobiya iyo ciidanka qowmiyadda Amxaarada iyo ciidanka marka huwanta ee ka socda qowmiyadaha kale ayaa saaka dagaal xooggan ku qaaday magaalada Laalibela, waxaana la sheegay dagaalkaasi ilaa iyo haatan inuu socdo markaasi jilbaha laysku aastay, waana dagaalkii ugu qadhaadhaa uguna weynaa ee abid markaasi Itoobiya ka dhaca. Weeraradan ay soo qaadeen ciidanka dowladda iyo ciidanka qowmiyadda Amxaarada ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii xalay fiidkii ay ku dhawaaqeen markaasi qowmiyadda Amxaaradu in ay xididada u siibeyso oo ay dagaalkii ugu weynaa ay abid ay qaadaan markaasi ay ku qaadayaan dhinaca ciidanka Tigreega. Afhayeen u hadlay maamulka Amxaarada oo ah madaxa ammaanka iyo nabadda oo magaciisa la yidhaahdo Sima Turena ayaa u sheegay markaasi saxaafadda Itoobiya inay Amxaarada iyo ciidanka huwanta Itoobiya qaadayaan dagaalkii ugu weynaa ee abid kaas qaadaan, kaasoo lagu tirtirayay buu yidhi marka oo xididada lagu siibiyay jabhadda TPLF. Kadibna weeraradaasi ayaa saaka bilaabmay, waxaana la sheegayaa in jilbaha laysku aastay oo markaasi dagaal xooggani oo halkaasi ka socdo. Jabhadda TPLF oo qabsatay magaalada Laalibela laba maalmood ka hor ayaa iyadu moogtahay waxa ay haatan sheegeen inay iska difaacayaan weerar kasta oo markaasi ay kusoo qaadaan ciidamada Itoobiya, waxaana ay sheegay markaasi afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda ayaa markaasi la wadaagay saxaafadda oo ku soo daabacay bartiisa Twitterka inay soo dhaweynayaan dagaal kasta oo markaasi ciidanka Itoobiya ay kusoo qaadayaan TPLF, waxaanu sheegay inay iska difaacayaan oo markaasi aanay waxba u arkin dagaalka ay markaasi ciidanka Itoobiya kusoo qaadayaan. Ilaa haatan dagaal xooggan ayaa la sheegay markaasi inuu ka socdo magaalada Laalibela iyo magaalada Weldiya duleedkeeda iyo weliba deegaanada dhinaca Canfarta, waxaana la sheegay inuu dagaalkani yahay kii ugu ballaadhnaa markaasi abid ay markaasi wadajira ay u qaadayaan ciidanka qowmiyadda Amxaarada iyo ciidamada huwanta ee qowmiyadaha kale ka socda iyo ciidanka federaalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay markaasi xukuumadda dhinaca dowlad deegaanka Amxaarada iyo afhayeenka guud ee markaasi oo magaciisa la yidhaahdo Getachew Mulena ayaa waxa uu sheegay markaasi in ay markaas sutida u qabanayaan oo ay doonayaan inay xoog kaga saaraan jabhadda TPLF magaalada Laalibela. Haddaba magaalada Laalibela ayaa istaraatiijiyad weyn u ah markaasi dhinacyada haatan dagaalamaya ciidanka Itoobiya iyo qowmiyadda Amxaarada iyo dhinaca kale jabhadda TPLF. Jabhadda TPLF ee magaaladaasi qabsatay ayaa muhiimad weyn horta iyagada ugu fadhidaa, waxaanay markaa magaalada Laalibela ay isku xidhaa oo wadada ka baxda markaasi dhinaca waqooyi ay tagtaa magaalada weyn ee dhinaca oromada ee Sikota loo yaqaano, taasoo TPLF haatan ay sheeganayaan inay qabsadeen oo weeraro xooggan ay ku qaadeen ay markaasi ay qarka u saaran yihiin in la wareegaan magaalada Sikota. Haddaba waa maxay muhiimadda ay leedahay Sikota? Maxaase markaasi ay soo kordhinaysaa ee dagaalka ka bedeli kartaa? Waa khatarta ugu weyneed horta ee markaasi haddii ay Sikota qabsato TPLF waxay noqonaysaa markaasi in ay adhaxda ka jabayso markaasi ciidanka dowladdu, waayo magaalada Sikota waxaa ku sugan oromada, waana xagga ay ku xoogan yihiin markaasi jabhadda OLF loo yaqaano ama OLA loo yaqaano ayay markaa halka
halkaasi ku sugan waxaana ay TPLF doonaysaa in ay gacan saar la sameysato markaasi oo ay gaashaan buur noqdaan jabhada oromada ee OLF loo yaqaano ama oo la baxday OLA waxaana markaasi hadii marka ay isku biiraan labada quwadoodna waxa ay yeelanaysaa markaasi khatarteeda waxaana cabsi weyn ku haysa xukuumadda Itoobiya haatan dagaalkan sababta ay u soo qaaday la sheegay marka inay doonayeen inay ka hortagaan inaanay midoobin markaasi oo aanay isku biirin labada jabhadood oo haatan ay dhinaca aanay dhinaca iskugu qabanin sidoo kale waxaa jirta jabhadiyaduna ka dagaalata Beeshaangul Gumud oo loo yaqaano Beeshaangul Liberation Front BLF baa loo soo gaabiyaa iyaguna waxa ay sheegeen markaasi inay qabsadeen magaalada weyn oo markaasi xalala dhinaca oromada galbeedka oromada ay xal la leedahay magaaladaasi magaceedana waxaa la dhacdaa Kumashi magaalada hadaba Kumashi ayaa la dhahdaa magaceeda waxaana xal la leedahay marka deegaanada galbeedka oromada hadaba jabhada Beeshaangul Liberation Front oo waayay ugu dambeeyay ka soo baxday ilaa bilii ugu dambeeyay jabhadaasi la aasaasay oo markaasi ay waana jabhad marka aad u dagaalanta qoliga Beeshaangulku oo ku kacsan dawladda waxaan lagu eedeeyaa jabhadaasi inay aasaaseen markaasi dhinaca Masar iyo Suudaan oo marka hubka ay soo siiyaan hadaba waxa ay sheegeen markaasi jabhadaasi Beeshaangulku inay qabsadeen haatan magaalada Kumashi taasi oo marka deegaanada oromada xal la leh waxaana ujeedo weyn ba ku jirta meesha ujeedada ugu weyn ee haatan hadafka ay wadato jabhada TPLF ayaa ah in ay saddexda jabhadood ee ugu waaweyn markaasi ay isku biiraan waa awoodooda ay mideeyaan bay doonayaan waa TPLF waxay doonaysaa in la midoobo markaasi ay wada shaqeeyaan jabhadan oromada ee OLF-ta iyo Beeshaangulka saddexdaasi haddii ay isku xidhmaan waa khatarti ugu weyneyd ee soo wajahda markaasi dowladda xukuumadda Abiy Axmed iyo dhinaca qoomiyadda Amxaarada waana taa ugu cabsida badan ee haatan ay ka baqanayaan haddii saddexda quwadood ay isku biiraan markaasi waxay noqonaysaa awood xoogan TPLF-tuna sababta ay ugu soo socotay laalibeelo ay qabsato waxay ahayd laalibeelo waxay xal la leedahay markaasi Kota si Kotana waa xaggan ay ku xoogan yihiin oromada iyo moogta sidoo kale waxay doonayaan deegaanka loo yaqaano in gacanta ku dhigaan deegaanada oromada ku sugan ee loo yaqaan Himrason iyo Wallason labada deegaan waxay ugu dagaalamaysaa TPLF-ta ujeedada weyn ayaa ah markaasi inay oromada iskaashaan buuraysta bay doonaysaa taasi ayaana haatan ku socota waa kuwan haatan sheegay inay markaa ku sugan yihiin magaalada Sikoota dowladkeeda haddii ay Sikoota qabsadaana khatarteeda ayay yeelanaysaa markaasi arrinkaasi waxaana noqonaysaa si dhinaca xukuumadda dhabar jabkii ugu weynaa ee soo gaara dhinaca kale Beeshaangulkuna waa kuwan sheeganaya jabhadii inay qabsatay magaalada kale ee markaa xad kale leh oromada markaa waxay noqonaysaa inay saddexdaas isku darsadaan ay TPLF ay doonaysaa soo dabeetana ay markaa awood xoogan ay noqdaan markaa oo ka takhalusto dhammaan dhinaca ciidanka dowladda iyo dhinaca ciidanka qoomiyadda Amxaarada si kastaba haatee dhinacyadu waxay kala sheeganayaa mid walba inuu markaa guul markaa uu gaarayo dhinaca dowladda waxa lagu arkayaa markaasi gaar ahaan ciidamada qoomiyadda Amxaarada saxaafadeeda waxay soo bandhigeen ciidamo Eritrean oo markaasi ku sugan deegaanada Amxaarada kuwaas oo ay sheegeen haatan inay Eritreanku markaasi la socdaan inkastoo Eritrea ay sheegtay dowladda Itoobiya inay ka baxday dhammaan dhulkii ka haysatay Tigreega iyo dhulka Itoobiya oo dhan haddana sawiraan ayaa lagu arkayay ciidamadii Eritrea oo markaasi ku sugan dhinaca qoomiyadda Amxaarada sidoo kale Getachew Reda oo markaa laba cisho ka hor ka hadlayay arrintaasina waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo badan oo Eritrean oo kusoo qulaya deegaanada Amxaarada si ay uga garab dagaalamaan si kastaa haatee dagaalada ayaa haatan markaasi xoogaysanaya waxaana u eegtay arrinta marka dagaalada ee gobolka Tigreega ka socda iyo kuwa qoomiyadda Amxaarada ka socda deegaanadooduba inay yihiin markaasi qaar ay rajadeedu markaasi tahay qaar rajo beelay oo markaasi wax isku soo dhawaansho aanu jirin dagaaladuna haatan waxay kugu qadhaadhaa ee abid ka dhaca dalkaasi Itoobiya wixii kasoo kordhay barnaamijyada dambe ayaan kusoo kordhin doonaa barnaamijkani falaqeynta siyaasadda caalamka intaas uu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.